xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye xubno ka socda golaha wasiirada mudanayaal ka tirsan golayaasha sharci dejinta dalka siyaasiyiin aqoonyahan iyo dadweyne kale ayaa madaarka ciqaal international airport ee caasimadda hargeysa waxay kaga hortageen oo ay ku soo dhaweeyeen professor axmed ismaaciil samatar oo dalka dib ugu soo laabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada somaliland haye ee kulmiye mujaahid maxamed kaahin axmed ayaa sharaxay qiimaha ay leedahay inay dalka ku soo dhaweeyaan professor axmed ismaaciil samatar oo dalka soo gaadhay waxaanu saaka ku soo dhaweynay airportka professor axmed ismaaciil samatar waanu ku soo baqay ayaan dhaweyey dunbuu inaga tegey markaa nin cusub maaho de iminka maxaanku dhahda dalka lagu soo dhaweynayo xoogaa buu inaga maqnaa howla u maqnaa markaa waxaan leenahay axmed soo dhawow aad iyo aad baad u mahadsan tahay professor siyaasi axmed ismaaciil samatar ayaa ka mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka socda xukuumaddu ay dalkiisii hooyo ugu soo dhaweeyeen isagoo sharaxayna ujeeddada socdaalkiisan iminka gudoomiye xisbiga kulmiye ku-xigeenka koowaad walaalkay maxamed kaahin wasiirka cali iyo madaxda kale halkan joogta xildhibaanada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dee inaynu isku soo noqonno waa sidaa uu sheegay walaalkay maxamed kaahin dadka reer somalilan dhammaantood meel ay joogaan gees ilaa gees inaan salaan halkan uga diro ayaan kusoo horeysiinayaa ummaddaa ballaadhan xisbigii kulmiyana dee dadkii ku jiray ayna dhegaysanaya iyagana inaan salaan u diro ayaan jecelahay mar haddaan maanta xisbigii ka mid ahay waxay soo celiyeenaa dee waxa weeye howlo noo taalle xisbiga shaqadiisii socota inaan isku dubaridno qaar ka mid a marka dee salaantuunbaan maanta gudbinayaa warka kalese way noo dambayn doonaa intaan wadanka joogo